وزير كعافيمات كسومالي لان دكتور حسن اسماعيل يوسف يا مانتا حفيز كيسا كو قابلي وفدي بلارون وكاس على دلكا تركيا كاسي وهو قامين يودن شرها دلكا تركيا وقابل سن سومالي لان يا سوماليا امباسطور محمد هلمس على دن شراء سفر كيسا زيكو ويلين اي مدح كسعوتي سفارة سومالي لان يا سوماليا مسؤولين كترسن هيا داتيكا كلان كاسي كدب وزير كعافيمات كسومالي لان يوفتي كاسي كاس على دلكا تركيا ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyay deeqda iyo qalaba oo dawladda Turkiga ku wareejisay masuuliyiinta ka socotay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeyey isagoo dawladda Turkiga ku aamanay deeqdan ay soo gaarsiisay waxa sharaf weyn noo ah inaannu maanta halkan isugu nimaadna xaflad ay dawladda Turkiga ku wareejinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay isbitaalka gudaha Hargeysa iyo isbitaalada dalkaba in run ahaantii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa taageerada dhanka caafimaadka ee ay bixisay dawladda Turkiga ee ay ku wareejisay walaalahooga Soomaaliland aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa taageerada inaanay noqon tii u horeysay iyo tii u dambeysay midna ee ay iman doonto xilliyo badan oo kale oo inoo halkan kulo kala wareegno taageerooyin dhinaca qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba ah oo ay dawladda Turkigu ay ku wareejiso dhinaca xukuumadda Soomaaliland aad iyo aad ayaan uga rajaynaynaa dawladda Turkiga inay kordhiso taageerada ay ku bixiso dhinaca caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa isaguna halkaasii hadalka jeediyay u qaabilsanaha dawladda Turkiga ee wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Hilmas oo sheegay in Soomaaliland ay kala shaqeyn doonaan dhanka caafimaadka si la mid ah sida ay ula shaqeeyaan wadamada kale gabagabadii munaasabadaasi waxa isaguna halkaasii ka hadlay wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dawladda Turkiga oo maanta idinkala joogo safiirka Soomaaliland iyo Soomaaliya u fadhiya wadankiisa iyo qunsulka guud oo Hargeysa fadhiya iyo madaxda kale ee la socotaba waxaan leeyahay wadanka Turkigu waa wadan muslim ah oo weyn oo caan ah oo taariikh gabowday oo fac weyn leh waxaanu ka rajaynaynaa walaalaheena Turkiga inay waxayna siinayaan ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee bini'aadamku u baahan yahay inay ay ku mahadsiiyeen inay soo gaarsiiyay wixii karankooda inkastoo laga yaabo inaan qawadsanahay waxaad la siisaan laakiin walaalayaal haddaa Turkiga diin aad iyo aad oonan dukumaad naqaynaa waxaan idinku mahad naqaynaa adeegyada naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay ee waxbarashadu ka mid tahay iyo adeegyo kale oo badan waxaan doonayaa inaan halkan uga baahdo safiirka Soomaaliland ee Soomaaliya u fadhiya oo halkan u yimi sidoo qalabka ay nagu wareejiyo qalabkaas oo qalab aad u qiimo badan ah oo ay lacag badan ku brole lagu soo iibiyay waxaanu dib u qaadeynaa inaan suucanu ilaalin doono inaan ka faa'iideyn doono inaan ugu adeegi doono shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo alxamdulillaahi rabbil caalamiin Soomaaliland maanta halka heerka caafimaadkeedu maraya waa heer wanaagsan laakiin waxbadaba ka dhiman wixii aad naga caawin kartaana waxaan idin ka fadhinaa haddaad tihiin dawladda Turkiga walaalana ugu dambeyntii waftigani ka socday dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa booqasho ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaana soo indhaindheeyeen bukaan jiifka ku jira cisbitaalka Hargeysa waqaalid Cismaan Ibraahin Sumnius TV magaalada Hargeysa.